gudoomiyaha golaha deegaanka aan hadduu qaaday degmada Buurtiyeen Sayid Maxamed Xirsi oo jir jiraad ku qabtay xafiiskiisa gudaha xarunta degmada ayaa kaga hadlay wajintaha kasoo baxay kala fadhiga 18aad oo yeeshaan golaha deegaanka degmada duqa degmada warbaahinta la wadaaga qodobada isla aan saxiyan golaha deegaanka intuu socday kulamadii kala fadhiga ayaa waxaa ka mid ahaa sida wax looga qaban lahaa xaalada abaaraha ee sii xibir ka jira degmada ka shaqaynta amniga la dagaalanka maandooriyaha iyo kor u qaadista horumarinta bilicda degmada iyo amir kasoo baxday mooto bajaajka oo ka mid ah gaadiidka dowladda oo adeegsadaan inaysan shaqayn karin wixii ka dambeeyay shan saac habeenimo. Waxaa la ansixiyay 8 qodob kala fadhiga lagu ansixiyay in looga doodo 8 qodob oo kala ahaa. Midda koowaad ahayd ansixinta wax ka beddelka xiroosaadka golaha deegaanka degmada Buurtiyeen. Fadhi kasto ay imaanayaana waxaa la yiraahdo ay mararka qaarkood ay wax ka beddelaan, marna sidii hore lagu ansixiyay ay ugu dul shaqeeyaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta maalmaha kala fadhiga uu soconayo iyo gunnada fadhiga, taasoo iyadoo laftigeedu ahayd qodob dastuuri ah oo haddii aanan maalmahana la ansixin oo aan la jaangoyn isla markaasna gunnada fadhiga aan la jaangoyn uu fadhigu uu noqonayo mid baalmarsan sharciga. Qodobka saddexaad oo looga hadlay kala fadhiga wuxuu ahaa in la dhageysto warbixinta gudoomiyaha iyo guddiga fulinta iyo golaha ama guddiga joogtada. Warbixintaasoo runtii muddadii labada kala fadhi u dhexaysay looga dhageysanaya warbixinaha guddiga joogtada ah, guddiga fulinta iyo gudoomiyaha, oo ay uga warbixinayeen wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoobin. Qodobka waxaa la yiraahdo afraad wuxuu ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Buurtiyeen. Ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka degmada Buurtiyeen waa qodobka ugu muhiimsanaa, sababtoo ah miisaaniyadda ay degmadu ku shaqeynayso waa inay sharci tahay, waxayna sharci ku noqonaysaa marka laga doodo oo la lafaguro oo dhinacyo badan laga istaago oo khalaad ku jira laga saaro. Waxaa la yiraahdo oo ay noqoto miisaaniyad isku dheelitiran kharash iyo dakhli intaba. Waxaa jira waxaa la yiraahdo annual work plan and budget, qorshaha howleedka degmada oo qorshaha sanadkaas la qorsheynayo oo shaqada la qabanayo oo dhinacyada arrimaha bulshada haday noqoto caafimaadka, waxbarashada, biyaha, amniga, dhinac walba waxaa la qorsheeyay iyo budgetkoodii ayadana waa laga dooday waana lagu ansixiyay. Qodobka shanaad wuxuu ahaa ka doodista xaaladda abaaraha iyo sicir bararka degmada, oo runtii xilligan maanta lagu jiro ay tahay xilli adag. Dalalku guud ahaan la daalaa dhacayo abaar baacsan degmada Buurtiyeen. Xaqiiqatan waxaa la yiraahdo waa degmo ku tiirsan miyiga iyo xoolaha. Haddii halkaas la iska galana oo xoolihii iyo miyigii qeyla kasoo yeedhana degmaduna ay saameynayso. Qodobkaasna si fiican oo qoto dheer baa looga dooday, go'aamaa laga soo saaray. Sidoo kale qodobka lixaad oo laga dooday wuxuu ahaa amniga degmada Buurtiyeen. Degmada Buurtiyeen marka la leeyahay ma aha macnaheedu magaalada Buurtiyeen gudaheeda, degmada Buurtiyeen waxa weeye guud ahaan degmada iyo intay xukunto. Macluumaad rasmi ah laga sameeyo anagoo og in waxa la yiraahdo abaartu ay camuuman badad qoran ay saameysay, haddana sida loo sii kala liito in macluumaad iyo warbixin laga diyaariyo si haddii wax la helo loo fududeeyo arrimahaas. Sidoo kale waxaa maamulka degmadu isla gartay in guddiga abaaraha iyagoo xoojinaya guddiga abaaraha in waxa la yiraahdo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo dowladda dhexaba la horgeeyo qorshaha waxa la yiraahdo xaaladda abaaraha degmada Buurtiyeen, halkaasna loogu qareen tago. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay oo go'aamo rasmi ah laga soo saaray, insha allah dhawaana dhaqangelintoodu ay bilaaban doonto bajaajta. Bajaajtu waa aafo dhinac kale marka laga fiirsana runtii shaqo badan bay bulshada u haysaa. Dhinac marka laga fiirsana wax badan oo runtii amniga iyo akhlaaqda degmada lidi ku ah bay ka shaqeynaysa.
sida daraadeed anagoo la tashanayna cid kasto ay qoseysay waxa laga soo saaray go'aan ah in shan saac oo habeennimo wixii ka dambeeya bajaaj aysan shaqayn karin degmada Burtunle shan saac oo habeennimo wixii ka dambeeya shan saac wixii ka dambeeya inaysan ka shaqayn karin waxa la yiraahdo degmada Maxamed Sultaan warbaahin dowladda Puntland magaalada Burtunle